إن صبر جميل إن صبر جميل والله المستعان على ما يصفون بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة وعباد الله من أي وجه الإنسان أنه عليك يا الله حيث هو حقوق بنايا ديلي ليلة جلال ليلة ديلي هو geeraarkaye daayin duulalku denbigoda udhafin dabuub geeraarkaye daayin duulalku denbigoda udhafin dabuub nana soo qaadanaya diin allah la yaqfuru shirka wayaqfuru maa duuna dalika waxaanu dilaysan amaanu dalaysan deelay waa geeraarkaye daayindee dembiyaashi dunuubtan galay oo dhan toobadkeen anigoo ah daayin oo dembidaar idankii u weydiistay anigoo aabi daayin ducada ila wadaajin daahir iyo mid ah baadin darajooyinku uu siiyo mid daciifa agtiis tiri waa aybaheen alla ii dembi dhaafba in allaala yaqfuru shirka wayaqfuru maa duuna dalika waxaanu dilaysan amaanu dalaysan deelay waa gabageeye daayindee dembiyaashi dunuubtan galay oo dhan toobadkeen anigoo ah daayin oo dembi dhaaf idankii u weydiistay anigoo aabi daayin ducada ila wadaajin daahir iyo mid ah baadin darajooyinku uu siiyo mid daciifa agtiis digri waa ibee daayin oo dembi dhaaf weligay shirki kuma dhihin laakiin dembiyo badan baan galay waxay ka hadlaysaa sidii dadintii baan leeyahay ilaahay iga dhaaf yaa kaanismeeya anigu nalaa yaa kaanismeeya walaa saknadumi saxmatillaah ilaahay uga toobad keen. Salaam alaykum.